waxay jirta badeecadaha kale bal hore waa ka hadlay containerkii lagu soo qaadi jiray alaabta ee mugta ee 2000 ilaa 2000 iyo markaha 15 kun muhiimka ku imanaya alaabta ku jirtay in la filan baaha waxay ahaan jirtay in la filan baaha markuu ilaa halkaa gaaro alaabta way qaaliyoobi maciishadiibaa qaaliyooda maciishada ka warbaraynaa 30 baa suuqa igu jira iyo gabdhood ka warbaranahay aad baan ugu warhaynaa laakiin waxay jiraan wax la kontroolo iyo waxaan la kontrooli karin ninka bacbastoriga intaas ku dhahay kusoo joogtay inkas ma inkoroys garaynaya iminka ma odhan kara war waxaa soo sirtay dadka u naxo wax ka jabi oo waxaa soo sirtay wax ka yirsi ma dhici karto uu daynimood markaa waxna maanu beerin wax alla waxaan beeraynaa ma jiro waxaan xalay dhegaysanayay jayliiskoole wax kastaa dhici kare cuntooyinka guryaha ku urursada tisis waxa weyn wax muuqda weyn inagu waxa ma beerayno wax inoo beera wax weyn siqar gruub alwusta waayadii ugu horreysay subsistence farminka muugta waa dee majarafada la qaadayeed muugta tii baa weli ku jirtaa nimba ninkuu ka faqiirsan yahay wax beeraa dadkii lacagtana waxba beerayo waxaa rab 900 ninka badan iyo soo iibsada waxna ma iibgeyno hadday maanta xidhanto dee aynoonu se loo noolaanay marka waxaan kusoo gabagabaynaya mawduucan dambe ee ka hadlayo dee dadku inay dowladda la criticise karayaan haddaa khaldan nahay ma diidayo laakiinse waxaan diidayaa oon diidaynaa in dacaayadu moogta laga dhigto wax kasta oo moogtahay criticise kare oo waxay good point way ku noqon war good point ku noqon mayso waxa reality-ga markaad ka leexato ee dacaayadu dib bay backfire kugu samaynaysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.